barnaamijka iyaga kan maanta maaragtay salaanta waxaan ku darayaa sidoo kale tabaxda saxaafadda oo iyagu runtii hawl weyn oo muhiima inoo haya barnaamijka ka iyaga kan maanta wuxuu ku saabsanaa bal in maaragtay yacni wax layska weydiiyo maamul wanaagga Puntland iyo maamul wanaagga Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Barnaamijku wuxuu kaloo ku saabsanaa in aanu aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta dowladda la wadaagno shaqada baaxadda leh ee hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland ay waddo. Waxaanu dhinacyo badan ka fiirinay maaragtay sidii aanu hawlaha maamul wanaag aanu wadnaho loo dardargelin lahaa. Waxaanu mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada la wadaagnay waxyaalaha noo qabsoomay iyo halka hay-addu joogto iyo halka aanu socono howlaha aanu wadno. Waxaa budiga u ah in maamul wanaag dhab ahoo dhammaystiran oo dhidibacda ku taagan oo sharcigu hagayo uu ka taabagalo Puntland, sidoo kalena mar walba waa layna soo egayahay aanu Soomaaliya tusaale wanaagsan u noqono dhinacyo kala duwan, siba dhinaca maamul wanaagga iyo kor u qaadista hufnaanta iyo in bulshada la dhiso. Barnaamijku eriyadaas u ahaa. Waxaa kaloo aan mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada la wadaagnay howlaha u qorsheysan hay-adda asteynta maamul wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaa la wadaagnay tababaro runtii dhumucdooda leh oo ay hay-addu diyaarisay oo ujeedadiisuna ay tahay in maamul wanaagga kor loo qaado. Tababarada waxaa ka mid ah laba heer oo kala sarreeya oo maamul wanaagga aan doonayna ku qotoma, ilaa saddex heer oo kala sarreeya oo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga isagana ku salaysan. Sidoo kaleeto sidii fakhriga loo yareyn lahaa, sidii akhlaaqiyaadka bulshada kor loogu qaadi lahaa, sidii loo heli lahaa howlwadeenna dowladeed oo firfircoon loo heli lahaa, sida hay-adaha dowladdu u samaysan lahaayeen qorshayaal iyo habraacyo ku qotoma dowlad wanaag. Arrimahaas ayaa aqoon-yahanadu nala arkeen, talooyin runtii waxgalahna nagu biiriyeen, nana dhiirigeliyeen. Runtii rajo fiican baa noo muuqata. Waxaa noo muuqata in maaragtay insha allahu sanadka kan wax badan inoo qabsoomi doonaan. Barnaamijka iyagu marka guud ahaan sidaas ayuu ku saabsanaa. Adeegga deposit ee bankiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeegga sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bankiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn garaa 8886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Sidoo kale si aad ula baxdin lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga, ugu horeyn garaa 8887 xidig akoonkaaga bankiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeeggan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaana ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan.